dhaqankiyo dalxiiskuba waduuxa qaranku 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 dharkii qardhismeedkay dhantadu ka kow tahay waxaanu joognaa dooxa loo yaqaano biyo guure oo dhinaca bari kaga aadan magaalada berbera marka xaggan hore loo socdana waxaa la gelayaa biyo kulule oo biyaha dabiiciga ee buuraha iga dambeeya ka soo dhaca biyahaasoo sanadkoo dhan aan gurin biyo guure walaal waxaa loogu bixiyey dooxani waa doox habeenkii ayay biyuhu soo bataan dabeedna ilaa badday gaadhaan maxamedow biyahani horta markooda horeba xaggee ka yimaadaan biyahani waa waxay ka yimaadaan calweyn oo ah buurtan saad arkaysa buurtani waa booyad buurta ayaysan uga soo daayaan biyahaasi markaa waxa weeyaan waa biyo kulul oo aan bini'aadamku xajinaynin sida aad arkayso markaa waxa weeyaan biyo kulula halkaas ayay kaga soo dareen kuwii qababana waa halkaa dhaqankiyo dalxiiskuba waduuxa qaranku markii ugu horreysay aan imaado biyo kululeh gartay ma filaysa inay sanoo kale tahay markaad maqashay waa cajaa'ib ka waran muuqaalada aad ku aragtay sayi waa mucjiso waa wax aana la sheegi karin oo aad u wanaagsan dhaqankiyo dalxiiskuba waduuxa qaranku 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 dharkii qardhismeedkay dhantadu ka kow tahay waxaanu imika joognaa xeebta batalaale markaad ka soo dhammaato biyo kulule ee biyaha kulaylkoodii aad ka soo dharagto ayaa galabtii badda laysku qaboojiyaa dooni baanu imika raacaynaa waxaa la ii sheegay inaanu tegayno mid ka mida xeebaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada berbera xeebtan batalaale waxay yimaadaa boqolaal qof oo qaarkood ay ka yimaadaan magaalooyinka kale oo usoo dalxiis taga xeebtan caanka ee batalaale magaalada berbera laakiin maanta annagu xeebtii waanu dhaafaynaa berigii hore xaggan ay ku joogi jirtay maanta sidaa aragtaan istaankii doonyahaanu ka soo raacnay dooni dadna sheekadu way soconaysaa hoombaradii waa taas way noo muuqataa safarkan maanta waxaa qayb aad u weyn ka qaatay mukhtaar oo agaasimaha dalxiis dotcoma mukhtaarow toddobaadkiiba imise goor baad tan oo kale samaysaa waxaan ku dadaalaa toddobaadkiiba inaan ugu yaraan mar samayno jimcaha iyo khamiista dhaqankiyo dalxiiskuba waduuxa qaranku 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 dharkii qardhismeedkay dhantadu ka kow tahay intii badda aanu ku jirnay ayaa raashinka arkaysaan halkan lagu sii bisleeyey kooxda xagga dambe fadhida ayaa cuntadan sii bislaysay waa kalluunkii iyo hilibkii oo labadu aad iyo aad u macaan marka wixii hawl maanta na gaadhay hadday buur ahayd iyo hadday bad ahaan lahaydba intanaanu rajaynaynaa inay soo celiso wallaahi waa cajaa'ib mar kastoo aad aragtid maaragtay bad iyo biyo iyo cadceed dhacayso oo isgelaysa dadku haddii ay helaan waxyaaba soo jiita.